كلن مجالات الدوحة ودن كان قدر كدح مري مدحوينها دولد فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماتشو يوفتيجي بلارناي وقاميني يا أميركا ودن كاسي أي أوحى لقصو صار يقضبو كوأدن حالد ودن كالصومالية يا سيدة دولد قدر يقعان وقايسان كرتو أمنيك الصومالية يا دين عدقالها مدحوينها دولد فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماتشو أي كلن كان أو لقاتي بقر كودن كقدر تميم بن حمد الثاني ayaa la sheegay in looga hadlay arrimo badan oo la xiriira xilaaqaadka labada dal iyo sidii dawladda qadar ay gacan buuxda uga geysaneyd hawlaha horumarineed dhinaca amniga iyo wariba taageerada loo fidinayo dadka saameynta ay ku yeelatay abaarta xoogan ee dhawaan ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxa ciidamada amniga ee wadanka Soomaaliya ay gacan weyn ka geysan doonta dawladda qadar sidii loo qalabay lahaa iyo dhaqaalaha dhinaca dawladda sida ay iskaga saacido mushaaraadka ciidamada iyo dadka shaqaalaha waa dawladda Soomaaliya waxa la sheegay in qodobada laga soo saaray halkaas sidoo kale ay ka mid yihiin in taageero buuxda dawladda wadanka qadar ay siiso dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxana madaxweynaha iyo waftigiisa ay kulamo kale oo goor-gooni ah la qaateen saraakiisha iyo wasiirada iyo wariba xubno kale oo ka tirsan dadka ku nool wadankaasi qadar ee u dhashay boqortooyada qadar sidoo kale waftiga madaxweynaha ayaa kulamo waxa ay la yeesheen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi qadar waftiga madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa booqasho waxay ugu tageen sheekh qaariga ah ee Soomaaliyeed ee sheekh Cabdirashiid sheekh Cali Suufi halkaas oo sheekuna ugu duceeyay dawladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxa halkan aan joogaa galabta fi addooxa masjidkii masjid Anas ibn Malik kuma dheera masjid suuqul khudra iyadoo nagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya Mr. Abdullahi Farmaajo barakallahu fi oo sharaf gaar ah ay ii tahay xaqiiqatan inuu masjidkaygi soo doortay iyadoo masaajidada wadankani aad u fara badan yihiin marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxnay waana kusoo dhoweyneynaa waxaan rajaynaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala in ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khayr waafajiyo wadanka ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu in naxariis leh wadankeenna ilaahay uu ku daymoodo dhibaatada iyo colaadda iyo rafaadka iyo abaarta ilaahay inuu ka dulqaado haddii masaajidkaas aanu joogno weligeen ku ducaynayna ducadiina sidii un baan u wadaynaa insha allahu tacaala aad iyo aadna waan u faraxsannahay galabta ma aragtay booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado xaqiiq ahaan haddaan idin rabo maanta dawladda qatar oo dhan baa isla nacday isku nacday wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado masaajidda waa weyn baa jira halkan ma garatay laakiin waxaa masaajidkaagu doortay masaajidkaagu doortay baa la yidhi marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhaweyntaas ilaahayna waxaan ka baraynaa insha allahu tacaala uga baraynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad iyo in ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan ilaahay siiyey ummadda u siiyey in ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro tawfiiq ilaahay subxaanahu wa tacaala saasaan ka rajaynaynaa meelna haddii kulli masaajid baan joognaa oo iyo cumuuman muuminkii wasiye iyo dardaaranna waa lagama maarmaan waxa aan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed caamatan ummatan muslimiin jamiican liibaan iyo guul waxa uu nagu gaarayaa ilaahay oo xiriir lala yeesho haddii rabbigan xiriirka aan u goyno haddii adduunkan ilaahay baa xukuma adduunka iyo aakhirada labadaba ilaahay baa iskale ilaahayna hal dariiq keliya uu buu liibaanta noogu sheegay qad aflaxa almu'minuun halkaa waxaa ku baxay kayru lmuminiin marka inaan ilaahay ku xidhanno oon ilaahay rumayno subxaanahu jala jalaalu oo dacada ilaahay aan ku dadaalno wadankana ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa maadaama ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku yani daaqay oo inaan insha allah idinkuna aad ku dadaashaan waaba dadaalaysaan in intii tabartiina aad dadaashaan in ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisi iyo kalgacaylkiisi iyo dacadiisi iyo kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda lagu xukumo oo dariiqaas aanu mar waan rajaynaynaa insha allahu tacaala ee wasiyada iyo dardaarankaaba aan soomaali u dardaarmayaa meel kasta ay joogaan in ilaahay jalla jalaalu aan ku xidhanno.